gudiga gurmadka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa wada dadaal lagu caawinayo dadka ay waxyeelaysay fatahadii dhawaan ku dhufatay Baladweyn deeqdan lacageed oo ka timid magaalada Venice ee dalka Talyaaniga waxa deeqdan ka faa'iideystay ku dhawaad 80 qoys oo dadan yar ah dadkii ka faa'iideystay deeqdan lacageed ayaa aad ugu mahadceliyay dadkii soo dhiibtay iyo waliba sidoo kale kuwa u soo dhiibeen lacagta $100 la soo gaarsiiyay qeyr Allah siiyo ku soo dhiibtay ku soo gaarsiiyay qeyr Allah siiyo dambigooda Allah dhaafay dambigii waaridkood qeyrna Allah siiyo muslimiintii oo soo dhiibtay deeqtan ilaahay jannada korkooda ka shubo waan u ducaynay wixii ay noo soo dhiibay wax ka badan ilaahay ha siiyo aan leenahay annagana waa ku qoonsan wixii ay noo soo dhiibeen marka hadduu Alla idmo deeqtii ayna soo gaarsiiyeen oo $100 ah waan helnay waana ku qoonsanay sidaas darteed ma aragtay baahidayna weli ma ayna herin waa u baahanahay walaalo kale oo noo soo gurmado gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan Faarax Cabdi Cali Faarax Deer ayaa goobta ka hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxaan lacag dollar ah u qaybinay dad ka harayo 80 qof dadkaas oo ah dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhibaatoobay fataha duubiga Shabeelle ee aad u saameysay ummadda degan magaalada Baladweyne iyo tuulooyinka ku xeeran runtii walaalaha lacagaha ka soo dhiibay wadanka Talyaaniga waxaan leenahay qaar Allah siiyo dadkii soo gaarsiiyo waan anaga ka mid ahayna maaragtay insha Allah ajri xasanaad Allah naga siiyo dadka u baahan oo dhibaataysan hadda ka horeysa wax soo gaarin oo lacagta loogu daaqay ama la siiyayna insha Allah ayagana calaf Allah u geliyo daawo Allah uga dhigo walaalahayn wax soo dhiibay waxaan leenahay waa mahadsan tihiin ummadda kale akhirka jecelna ku daysadaano السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوميها دل يرد هير شبال محمد عبد الله برالا اياه كشكي هل كي كسو قارتي لعك تي مانت قارسيين سيديتن كغويز لا مانتو حان سو قارتي لعك من افر كونو دولا او كتمد داد محسنين او كسو غن مغالة فراس ادل كتليانيغا داغ سعاو تلقلني افر تكون سيديتن قفاد او قفكي بكردن دولار خادن دولا القفكي بكردن دولار عن سيني عينك كرتمد او سو اروشي حاوتي معدي حمدي علي محمد حمد محمد شدنا iyo مريم كانوا لعقتنا soo gaarsiisay ay u soo wakiishan runtii lacagtii 4000 ee na soo gaartay maanta 8 qof oo aan idin siin doonaa waxaan qof ala qofna wuxuu u heli doonaa $100 kulayti waa maasantihiin aan Allah idin ka abaal mariyo waxa rabtiin Ilaahay idin saalo dadku way dadaaleen dadku ay isku dadaalo anagana mar walba waxaan ku dadaalnaa sadaqada ay soo baxsateen in dadkii loogu talagalay aan gaarsiino si wanaagsan إن شاء الله وحصوح أنت تشين أنت تصوب حصتين وحكي غير بدن إلهي دي سهل ريف عبد المحمد ودني ستار تي في بلدوين.